wareysigan dheer oo aha mid taaban iyo dhinacyo badan islamarkaana gudaha argeyso ku siiyey tv-ga somali cable xildhibaane cabdirashiid maxamed xaaji yuusuf oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada berbera islamarhaantana xilligana guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golahaasi kana mid a mudanayaasha si weyn saameyn ugu leh golaha deegaanka berbera iyo guud ahaan gobolka saaxil oo howlo shaqo ku jooga magaalada argeysa xilligana ku habdirsada xisbiga taladaha iyo kulmiya ayaa si weyn ugu nuuxnuuxsaday awoodda iyo sidoo kale baaxadda xisbiga taladaha iyo kulmiya uu ku leeyahay guud ahaan gobolka saaxil waxaanu ku goodiyey in si quwad leh xisbiga kulmiya ugu muqulin doono gobolka saaxil marka doorashada la gaadho xisbiyada kale doorashada kula hirdamaya wariye faysal fifa dhawaajisay waxaan dhisayaa oo la dhacsanahay oo ku adagahay siyaasadda xisbiga xaakimka kulmiya iyo musharixiintiisa shaadii xaaladda siyaasadeed ee gobolka saaxil gobolka waxa ku awood badan xisbiga kulmiya haddii ay tahay muddadii 7 sannadood ahayd ee xisbiga kulmiya uu hogaaminayey talada dalka uu hayey horumarka ballaadhan ee uu ka sameeyey gobolka saaxil waxqabadka la taaban kara ee uu kasoo kordhiyey iyo taageerada uu hadda ku haystaan musharixiinta u ordaya talada dalka inay hantaan ee labada xisbi siyaasa labada musharaxa xisbiga kulmiya waxaa ku awood badan xisbiga kulmiya annaguna isagaanu dhisaynaa oo la shaqaynaynaa aniga iyo derag badan oo kale oo siyaasiyiinah oo gobolka kasoo jeedaaba oo aan halkan ku hayay imika barnaamijkiisii anigu waan akhriyey dhammaantii waan akhriyey 5 sannadood ee waddanka soo socda 2017 ilaa 2022 talada dalka xisbiga kulmiya haddii eebba idmo uu ku guuleysto wixii uu ku hagi lahaa iyo wixii uu kusoo kordhinayey iyo wixii uu hore u qabtay maaha xisbi cusub oo imika la tijaabinayo wixii uu hore u qabtay iyo waxa uu qaban doono 5 sannadood ee soo socda haddii uu ilaahay idmo ayaa halkan ku cad waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo taariikhdiisa siyaasadeed ee uu ugu weyn yahay xisbigan kulmiya ee uu odaygana ka yahay aasaasahana ka yahay waxuu sidoo kale xildhibaanku si weyn u duray siyaasiyiin uu tilmaamay inay hore uga mid ahayn xisbiga talada ahay kulmiya islamaraantana xilligan ay ku biireen xisbiyada mucaaradka ilaa haddana si weyn u sii amaana madaxweynaha somalilan isaguna ku sifeeyey inay yihiin siyaasiyiin uu banbaxay aasidda taariikhda madaxweynaha isaguna dhanka kale si gaara u duray xuseen axmed caydiid wasiirka hore ee cadaaladda somalilan aad u dhaliilaya oo anin badan warbaahinta ka maqlaa niman siyaasiyiin ahoo ama xisbigan kulmiya hore uga soo tirsanaa ama debedebe ka joogay oo yidhaahda madaxweyne siilaanyo waxba ka sheegi mayne ee bil baa u hadhay madaxweyne siilaanyo bili umay hadhine waxa u hadhay ninka maanta xisbiga kulmiye dhisaa waa nin taariikhda siilaanyo dhisaya madaxweyne siilaanyo ninka maanta xisbiga kulmiye kasoo horjeedaana waa nin taariikhda siilaanyo aasaya inay inoo kala caddaato weeyaan madaxweyne siilaanyo umuu samaynin xisbiga kulmiye in sida uu fagaarayaal badan isagu ka sheegay intuu urur siyaasadeed kaa sameeyo inuu xisbi noqdo uu madaxweyne noqdo dabadeetana uu baaba'o maaha taasi fishankii madaxweynaha maaha fishankiisu waxa weeye inuu noqdo xisbigan kulmiya xisbi 400 sannadood layska dhaxlo nin ka mida kaadiriinta xisbiga wadani xuseen axmed caydiid wasiirkii hore ee cadaaladda oo ka hadlaya xaflad lagu qabtay hargeysa ka hadlaya ereyadiisii oo de youtube-ka iyo meel kasta ku jiro qof waliba arki karo waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo faysal cali waraabe waa waraabe u taag arrinkan waan cambaaraynayaa waana gef siyaasadeed oo uu musharaxaasi galay weeyaan uu galay waxaan leeyahay wasiirka hore uu galay waddankeena somalilan waxaynu ku wada joogno ee uu dal ku yahay waxa weeye sharciga oonsannahay xuseen axmed caydiid waxaan usoo jeedinayaa bikul ixtiraam inuu raalligelin ka bixiyo weerarkaa qaawan ee uu ku qaaday musharaxa madaxweyne faysal cali waraabe tv-gan somali cable ayaa xildhibaanka weydiiyey saameynta uu ku keeni karo golaha deegaanka iyo guud ahaan gobolka saaxil cabdale maxamed carab oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka berbera horena usoo noqday duqii magaalada berbera xilligana ku biiray xisbiga mucaaradka wadani golaha deegaanka ee berbera wuxuu ka kooban yahay 22 xubnood cabdalle waxa weeye xildhibaan ka tirsan iminka golaha deegaanka ee berbera waa nin ka mid a odayaasha golaha waa aada baan u ixtiraamayaa laakiin xildhibaanada kaluungu la mid yahay weliba saaxiibkae cabdalle iminka intii dambe dee hargeysuu badnaayo
ده حاجة بربرة وحنو آمنين هنا ودني عدو جهل إننا بالهرجيسية ده وحي وجهه حاجة هرجيسوي مكوب بنيها تقولها قلوه حكوا كوبين كوبيا لبعتن حلبان لحية طبعاً حلبان وكم إذا قلها ديجان كي بربرة وحي كتر سنين حسب كل مية وتهاجر سنين أرضي سيان نكي تريوي حول فرد الله يسقها يوم حاله زغفاني بربري عد كذا نوال أرك دانا قولي هنا وشوجة عدة بربري وحكوها يسي عدة دتي في قوم كهر الله يسانا وكلامه قندون تا سيجارة وحو حلبان كفرين وقدري جودهان شعب جسمان اللي انجارها ندائر تا يسوقن وقوب باقي نكر بستجان حزب جتلا ضحية كل مية إذا مر عن تنا إزو عليان أبال كهور حزب جو قديي دل يرضى إذا مر كان زمحي إن حلجان يكون صباحن قولي يا شديجان كدلكا isugona markale ku celiyay in markale xisbigu hadii hoggaaminta talada dalka ugu guuleysto sigaarana diirada u saari doono daayirta siyaasada ku cusub ee sidoo kale kuwa ka madaxbanaan isla marantana u taageero siin doono 2012kii aanu is soo sharaxnay hadii aanu xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha dalku ku dadaalin in dhalinyarada saaxada siyaasada loo sameeyo platform ay ku ciyaaraan oo dadii naxanibtay aan hoos loo soo dhigin dhalinyarada maanta ku jirta siyaasada Soomaaliland oo dhami kuwa elected ka la soo doortay jaani sumay helen kuwa kale ee wasiirada ah ee agaasimayaasha guud ah ee xukuumadda ku jiray maareeyayaasha ah ee wasiilan iyo ku soo daray siyaasada dawo wax qarsoon ma aha wala wada garanaya ragga uu ku soo daray marka dhalinyarada madaxweynaha siyaasiyan iyo xukuumadiisa iyo xisbigiisa kulmiye abaalkaasi kulay abaalkana waxa weeye in la celiyo sida kaliya inuu abaalkii ku celin karaa waxa weeye hadii aanu la hadlayo guud ahaan dhalinyarada reer Soomaaliland gobolkii doonaan baa joogan abaalka leenagu leeyahay waxaynu ku celin kareynaa inagoo dhisna oo taageerna musharrixiinta xisbiga kulmiye official maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga Soomaali cable magaalada Dargeysa